dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa ay ka mid yihiin dad iyagu ku nool waraabka biyaha wabiga Shabeelle waxaana yaraaday biyaha wabiga Shabeelle kadib markii abaaraha ay ku dhufteen guud ahaan dalka Soomaaliya hadaba biyo la'aanta wabiga Shabeelle qaybtiisa mara magaalada Jowhar waxa ay dhaxashay in wabiga Shabeelle goobtii uu mari jiray maanta u ekaato tog ama war biyaha markaasi kaydiya waxaana ay noqotay goob sidoo kale ay haweenku ku dhaqdaan dharka haraadiga biyaha wabiga Shabeelle oo ku sugan awgeed waxaa xusid mudan in wabiga Shabeelle gudihiisu laga dhurto ama xilligani ay baabuurta iskarogayaasha loo yaqaana ka qaataan ciidda si markaasi dhismayaasha magaalada loogu fuliyo galinkii hore ee maanta ayaa Africa Cable TV waxa uu booqday wabiga Shabeelle qaybtiisa marag magaalada Jowhar waxaana uu kula kulmay haween markaasi ku dhaqanaya dharka iyo weliba caruur haraadiga biyaha u soo baashaal tagay sidoo kale waxaa kaamirada Africa Cable TV ay soo qabatay baabuurta loo yaqaano cagafta oo markaasi dhex fariisatay ciidda ama bacaadka webiga iyada oo markaasi ka guraysay webiga bacaadka ku jira Thank you.